qaramada horay u maray hub halis ay suubsadeen dayaxay ahaansadeen annuna xoolo aan horriyo horweyn aan soobsaniyo haleelo aan maallo iyo hilbiyo caanaan naqiin waa harag waxaan haysanay hodan adiga ahoo islaamka u hiiliye ilaahowna hanba qabo na soo hoob waa horreey kanina waa barnaamij ku saabsan maansada maalmaha roobdoonta ay maansayahanadu eebba ku baryaan ha yeeshee inta aanan taa u gelin aan ka hor mariyo dabeecadihii ay lahaayeen abaarihii soomaalida ku dhici jiray iyo basanbaas wixii ay bulsho weynta ku markan jireen siduu waayeelku u warhayo dhowr sano markay soo wareegtaba waxaa degaanada soomaalida ka dhici jiray welina ka dhaca abaaro ay dadka iyo duunyaduba ku naaftaan nasiib darro cilmiga saadaasha hawada iyo cimilada dalka lagama aqoon sidaa darteed shalay iyo maanta toona abaaraha bulshadu kama tabaabushaysato laba xilli roobaad oo isxiga markii la waayo ayuunbay ummaddu sansaan abaareed dareemi jirtay mid saddexaad markuu u raaco oo keliya ayuunbayna ogaan jirtay abaar ba'ani inay hareeraysay hababka isgaarsiinta iyo iskaashiga caalamiga oo aan jiri jirin awgeed siday maanta isugu furan tahay dunidu isuguma furayn sida waayadan la isugu gurmadana aadanuhu isuguma gurman jirin sababtaa darteedna abaartii dhacdaba waxaa xigi jiray geeri aan xisaab lahayn iyo macluul baahsan oo badanaa aan waxba laga qaban kari jirin si kastaba ha ahaatee waxay abaaruhu ugu darraayeen intii aanay soomaalidu baran ganacsiga badaha waxay ugu qoob cuslaayeen dunida kale intii aanay xiriirka la yeelan xoolaha nool oo ahaa hantida qura ee ay lahaayeen baad iyo biyola'aan kolkii ay eber la noqdaan ayuu dadkuna gaajo iyo cudur u dhammaan jiray tolal dhan oo reer hebel loo aqoon jiray ayaa tusbax go'ay noqon jiray markaasoo tirada guud ee dadweynuhu aad u gaasidmi jirtay goortay tala fara ka haadana wixii la badbaadin karo ayay badbaadin jireen bar xoolaad iyo dalag beereedba goortay ku diimaan ayay dadka wixii maantaa uu socod ku harsan yahay u luudin jireen meel wuxuu nololah ay ku maqleen wixii kalena halkooda ayay uga dhaqaaqi jireen iyaga iyo maqaadiirta ayay isaga tegi jireen anoo gabana ayaan waxaan maqli jiray abaar diirata ah oo dalka ka dhacday awgeed in tal soomaaliyeed uu beri kobcilla'a kaga tegay dumar tiro badan oo macluul la dergan waayey waxay ahaayeen dumar markaas weli noolaa oo heblo iyo heblo loo garanaayo dumar ay ku jireen hooyooyin iyo ayeeyooyin miiran oo salajoog daaye fadhigii tahli kari waayey waxaa la yidhi xero ay u oodeen bay sidii xoolihii ku gureen dabadeedna intay oodafadii u dheereeyeen kaga dhaqaaqeen marahaygana si dhacdadaasi aanay xusuusta uga bixin balli meeshaas ku yiil ayay bulshadii arrintaas ogeydi naaga oodays u bixisay welina soomaalida qaarkeed ayaa taqaanoo agagaarkiisa degta dhinaca kalena sida ila tahay meel cilla'a lagama mara awaalin sheeke xariirooyinka soomaalida kuwooda dadqaratada ku saabsan sida dhegdheer iyo qaar kale midka ah mar walba oo sheekooyinka caynkaasihi ay igu soo dhacaanba waxaan iska kari waayaa inaan maleeyo wuxuun xiriira oo ka dhexeeyey iyaga iyo abaarihii hanti oo idil uu dadku ku waayi jiray dalkana ka dhici jiray waa samale madana run ma wada noqdo aanu noqdo maansada xilliyada abaaraha eebba lagu baryo ee roobdoonta ku saabsan raggii tiriyeyna waxaa allaha u naxariistay ka mid ahaa cadays ciise kaarshe oo ahaa saarowgii meesha sare soo gaarsiiyey hees cayaareedda saarka loo yaqaan gabaygana la soo simay waxay ahayd guyaashii 1946 ilaa 56 iyo abaartii ba'nayd ee waagaa dalka ka dhacday gobollada qaarkoodna baastaaley looga bixiyey beryahaas ayuu cadhaystiriyey saar roobdoon ah oo si qoto dheer uu eebba ugu baryey isla markaasna uu ku faahfaahiyey dad duunyo iyo dagaanba dhibaatooyinkii ay abaartu dalka ku haysay isaga oo adeegsanaya aftahamo kasta oo uu ku muujin karo baahida iyo jilicsanaanta ay ummaddu qabto ayuu soo bandhigayaa sababihii ay la ahayd inay soomaalidu eebba naxariistiisa ku mudan tahay kuwaasoo ay islaamnimadu ugu horayso wuxuu eebbe uga calaacalayaa abaarta darteed
dhagaar iyo habeenba kulaylka lala harsan waayey oo lala hoyan waayey. Wuxuu ka murugoonayaa dhirta qaawanida isku waraysatay ee markay dusheeda ku qalashay ay caleentii ka wada bidday, dabadeedna u ekaatay wax aboorka haagay. Marka xigana, si uu baryadiisa u cusleeyo, wuxuu ka cabanayaa taagdarida Soomaalida. Wuxuu qirayaa inkastoo ay dowlad tahay, haddana inaanay Soomaalidu isu kaalmayn karin oo xukuumaddu aanay lahayn awood ay abaarta wax kaga qaban karto, sababtoo ah iyadoo 4 sano oo keliya laga joogo gumaysigii shisheeye markuu dalku ka xoroobay. Wuxuu leeyahay, eebbow haddaan Soomaalinahay sancan ma naqaan, eebbow sida qaramada hore u maray farsamooyinka lagu tartamaayo aqoon uma lihin, eebbow waxaanu dhaqannaa waa xoolaha nool oo geelu ugu foolaadsan yahay, iyagiina abaartii baa la tagtay. Eebbow, caanaha iyo hilibka aan iyaga ka helo ayaanu weligaya ku noolayn, maantase waa naga gabaabsi oo cayr iyo calool maran baanu ka simannay. Waxaanu nahay muslim, muslimkana waad u hiilisaaye, eebbow maanta na furo oo na badbaadi. Wuxuu yidhi, habeenkii lama hurdo, dharaartii lama harsado, cirkii waa hoolan yahay, dadkii haahduu hayaa, hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliye, ilaahow na hanba qabo, na soo hoob waa horree. Higliyo geedkii har weyn abaar baa hoolatoo haraad baa looga kacay, cadow hoostiisa iyo hog baa laga soo baxo, tallaabadu horuma kicin, haddaan haahaabad nahay, abaar nagu haawatiyo hantaa turra kama baxnee, hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliye, ilaahow na hanba qabo, na soo hoob waa horree. Qaramada horay u maray hub halisay suubsadeen dayaxyaha ahaansadeen, annuna xoolo aan horriyo, horweyn aan soobsanniyo, haleelo aan maallo iyo hilbiyo caanaan naqiin, waa harag waxaan haysannay, hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliye, ilaahow na hanba qabo, na soo hoob waa horray. Iyaga oo aad moodo inuu ku kalsoon yahay ducadiisa in la aqbali doono, ayuu meelaha saarka ugu dambeeya wuxuu Carees Ciise kaga baryayaa roobka uu Soomaalida ugu deeqi doono inuu noqdo mid lagu naaloodo oo dadka iyo dalka aan dhibaato u keenin. Wuxuu ku xijinayaa kooxo tiro yar oo habowsan markii laga reebo ummadda inteeda badanay inay tahay muslim quman, sidaa awgeedna ay Ilaahaydgar ugu leedahay inuu roobkiisa ugu deeqo. Ugu dambaystana, si isbihinbihini ku dhan tahay ayuu saarowgu eebba uga duraamanayaa roob ka da'a ka gees iyo ka gees dhammaan dhulka Soomaalida, roob dooga iyo tigaadda uu bixiyo lagu naaloodo, abaarta iyo wixii ay dadka badayna lagaga raysto. Wuxuu yidhi, habeen roob soo hugmo, haqar iyo rida hilaac, ugaartaa hawdka iyo haadkuba ay biyo helaan, dadkuna haa kaala dhaho, aanbala hoosta ugu jirin, adaa noo heli kare Allahayow nagu hago. In doonto hadaf jiro, barkeen uu yahay habow, hawraartii nebiga iyo hoggaankan haysanaa, hooguhu waa 1 iyo 2. Dhulkeennii hooyo waan ka wada haybaysanaa, hagaag baan kuu baryayay mid aan loo gelin hayaan, aanbala hoosta ugu tirin, adaa noo heli kare rabbigayow nagu hagoog. Hargeysta iyo hurdiya, hobiyii hoolaa wateer, hareeraha haawinnaa halkan iyo buur hakaba, hiiraan meesha ay dhahaan, habaas weyniyo hawaas, intii geel laga hoyo hoggaan awr lagu qabto, haybtii Soomaalidu iyo hilbuhu ay ka hadlayaan, hagaag baan kuu baryayay hirdoogle iyo caleen, hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliye, ilaahow na hanba qabo, na soo hoob waa horree. Haddii si kooban loo qeexo, roobdoontu waa tuugmo, waa baryo si kal iyo laaba xagga eebbe loola jeesto, maalin gaajo iyo haraad lala ildaran yahay oo gaagmareebta abaarihii ay dhulka saabato. Markay naftooda iyo midda qoysaskooda ay u yaabaan, waa saraad iyo gacmo warasho si wadajir ah ummadaha muslimka ah ay ilaahood kaga durraantaan roob ay ku badbaadaan. Waa bannaanbax diinta islaamka lagu yaqaano bulshada meeshaas ku dhaqan qaybaheeda oo idili ay ka qayb qaataan, iyada oo tufku khayraha wadaadka ah iyo ardayga daanku qalinlaha ahi ay aad uga muuqdaan goob walba oo maantaas oo kale roobdoon laga qalqaaliyo. Labadoodaas waa ardayga iyo wadaadkee, waxaa saddexeeya oo marar badan isagana goobahaas lagu arkaa degaanka markaa la joogo gabyaaga caanka ka ah.
barnaamijyadii kan ka horreeyey midkood sidaan ku soo xusayna wadaadka iyo ardaygu haddii ay qur-aan akhris roobdoonta kaga qayb galaan gabyaaguna wuxuu kaga qayb qaataa maanse allabari ah taasoo in laga aqbali doono ay soomaalida badankeedu rumaysan tahay. Ha yeeshee maalmahaas oo kale tixaha la tiriyo qudhooda isku si maansayahanadu uma abbaaraan. Mid baa isaga oo aan u gogol dhigan toos u bilaaba maansadiisa uu ducada ka buuxiyey, eebbe ayuu aada isugu liidaa, tabardarradiisa ayuu muujiyaa, ilaah buu hufaayo awood iyo hodantooyo idil isaga u qiraa. Ereyba ereygii uu ka qoto dheer yahay ayuu ku duceeyaa, isaga oo aada uga cataabaya dhibaatooyinka faraha badan ee abaartu ay dadka iyo duunyadaba ku hayso. allah u naxariistee, sida calays ciise ayuu eebbe ku baryaa, tix u eg saarkii aan toddobaadkii hore idiin soo gudbiyey ee dhexsocotadeedu ahayd hodan adigaa ahoo islaamka u heeliyee ilaahow na hanba qabo na soo hoob waa horeye. dhinaca kale waxaa isaguna jira maansayahan baryada eebbe aan ku degdegine ka hor mariya canaan iyo cambaareyn kulul oo uu u jeedinayo maantaas bulshada roobdoonta isugu soo baxday. Wadar ahaan ummadda ayuu ku eedeeyaa inay iyadu abaarta garabsatay, sidaa darteedna aanu isagu allaha weyn waxbana ka saarayn. dembiyadii ay galeen iyo kuwa ay weli faraha kula jiraan intuu u sheego ayuu kula taliyaa inay toobad keenaan, inay muslim qumo noqdaan, in colaadda iyo daadiska dhiigga walaalahood ay baajiyaan haddiiba roob iyo naxariista eebbe ay rajo ka leeyihiin. sidii alla uu naxariisagii cali xuseen ahaa ayuu gabaygiisa ku soo gabagabeeyaa, eygii hadduu idin duwaday aadan ba habowshay oo uu ibliis idinku muday shalay iraabkiisa inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine ilaahay ma loo noqonayaa. axadkii weeyaane tix gaaban oo roobdoona waxaa isagana laga hayaa cabdilaahi suldaan oo allaha u naxariistee timacadda ku magac dheeraa. siday soomaalidu tidhaahdo waxaad mooddaa isaga iyo cali xuseen markii la abuurayay in dhoobadooda isku meel laga soo qaaday, labadu isku degaan weligood ma noqon. sidaasoo ay tahayna waxay ahaayeen laba gabyaa oo cabsida eebbe qabyaalad nacaybka iyo soomaalinimaduba ay aada ugu weynaayeen. weliba intaan dhiirado ayaan odhan karaa labadooda iyo carays ciisaba waxay astaan u noqon karaan maansayahanada ereygii ay ku tiraabaanba uu daacadda ka ahaa, kuwii wanaagga ummadoodu uu dhaaxba ka hor muuqan jiray, kuwii ba-eeda habeenkii la ladi waayi jiray maansayahanadii dhaqankooda iyo gabaygoodu ay islahaayeen ee dhuuni raacnimo ama laba wajiilanimo aan weligood lagu xaman, afkooda iyo uurkooduna ay isku mid ahaayeen. gabay qodobo dhowra uu ku soo qaaday ayuu timacadda ku soo gabagabeeyey tudcyo allabari ah oo uu kaga qayb qaatay dalka oo idil roobdoon maalintaas ka aroosnayd, iyada oo abaartii 1946 ay dadka iyo duunyadaba silcinaysay. ha yeeshee baryada eebbe toos uma uu gudagelina tabtii cali xuseen yeeli jiray ayuu yeelay. dadweynihii ayuu dhab u haaraamay, iyaga ayuu mas-uuliyadda abaarta iyo ciqaabta la marsiinayo wax ka saaray. otolow muxuu sidaa u yeelay? meedisyadiisa soo socda sida ka muuqan doonta wuxuu gabyaagu saluugsanaa guud ahaan dhaqamada diinta islaamka weydaarsan ee soomaalida uu ku arkay. wuxuu aada ugu dhaliilayay dilka iyo dagaalada aan turiinshaha lahayn ee dhexdooda ka dhaca. markaas buu ku xukumay inay yihiin duul ay islaamnimadii kale fogaadeen, taasoo uu u soo daliishaday xilliyada ay ladnaanta iyo barwaaqada ku jiraan kibir awgiis inay eebbahood iska ilaawaan ayna xusuustaan oo keliya sida abaarta qayb caradiisa ka midihi markay ku habsato. wuxuu timcadda tixdiisa ku bilaabayaa tilmaan naxdin leh oo baastaaday abaartii loo bixiyey uu inaga siinayo. wuxuu ina dareensiinayaa inay si walba uga duwan tahay abaar kasta oo markaas ka hor dalka ka dhacday oo halkeebuu warkaasna ka helay. odayo badan oo da'ah iyo waayo arag doora oo u waraystay ayaa ugu warramay iyada oo kale in aanay weligood u soo joogin.
waxay tixdu dhammaanaysaa gabyaaga oo erey qura oo tuugmo ama duco ah aan ku tilaabin. Asii soomaalida u sheegay hadday roob doonayaan waxaa ku habboon inay yeelaan iyo sababaha rabbi deeqdiisa ay ku mutaysan karaan. Isaga oo aad moodo inuu ku dhici kari la'yahay amaba uu ka xishoonayo inuu eebbe u baryo dadkan dhaqan xumadooda iyo anshaxdarradooda uu arkay, ayuu meeliska tixda ugu dambeeya waxa uu ku leeyahay: maanta oo kale allihii roobka u di'in jirayow Soomaali way liidataa, way dandaraysan tahayoo godkeedii baa biyo ugu gale. Wuxuu yidhi abaar soo lahuday, jiiraan sufkaxan samada oo qiiqday, dhulkoo seeman geedkoo sarmay, cawshu socon weyday siigadii hawaariyo ilaa saxalkii dooryaanle. Intay sigaatay waxaa ii waramay soo jireennada ee mid ka siifad kulol maynu arag sabanka maanta. Waa tii saraayi iyo colaad loo sakaar jabaye, waa tii surkaa wada gegtaye kibir saroognayde sayndheerihii inuu onkado lala saqaafaayay subax, iyo waxaa lagu baqdaa sadarka yaasiine samir iyo salaad iyo duco ba lagu sugnaaday. Markay isu ruqdo uunbay indhaha sare u yuubtaay, subaxday nimcad u taagan tahay, wa sidii kale ee haddii aad iswada saamaxdaan. Saaka wuu curanne, Ilaahay dhibcaha siin jirow, way isilo tahay.